حكومات الجمهورية الصومالي لان يصلادين تعقاش وحكرت كابيش ورسنجلي الشركة مذاية لغو قبطي حرونت قبل كسنة قد دقمد عيركا بشركة سوي كسو قيب قلي لما صلادين تعقاش وحكرت كي يقويان كبيلة ورسنجلي لغو نقر فيي الرماها السياسة ديد نبت قلي دي يحور مرنا دي بيلة ورسنجلي حكومات الجمهورية الصومالي لان شركة يديرة لغو صاريح وشينتا أود هايذا الدولة أمنية عدالة يهور مرك كابي يشتق علي أود قيب سيدا بيلها ورسنجلي حكومة الجمهورية الصومالي لان يبيلها ورسنجلي قضب ذيك الصباحين وحا كم ذهاب. بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أن شنو دكتورنا هي أن بشي لحد كودي ذي وحالك قبل وضي شروينا لوغو مقعدري شروينا همدية ويسوي مادين بيلها ورسنجلي شركة سوكيكة الشينية آيه هذا وقدميتين كسو بي كل شيء إن شركة حكومة الصومال لأن أي وضع فريستان والمرتية كان هل كسو بحينا عن آخرين أيو حكومة الجمهورية الصومال لأن يصلادين تعقاش يوحقرت كباشي ورسنجلي أي شركة مدية لقونا قبطي حارون تقوبل كسناء قد دقم ذا عيري قابو تاريخ مركي أيد بشي لحاد كودة ذي لوالكن لبي لاتن إلا سعوني بشي لحاد شانتون كده لوالكن لبي لاتن شركة صو أي كسو قيب قلين دمان صلادين تعقاش وحقرت كيا قويان كبيلة ورسنجلي لقونا قرفيي arrimaha siyaasadeed nabadgelyo iyo horumarineed ee beelaha warsangeli ee xukuumadda jamhuuriyadda iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland shirka ayaa diirada lagu saaray xoojinta awoodaha hay'adda dawladda amniga cadaaladda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo awood qaybsiga beelaha warsangeli iyo xukuumadda Soomaaliland xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran beesha warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna la wadaagtaa dib iyo dheef sida nabadgelyada horumarinta arrimaha bulshada kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka qodobka labaad xukuumadda Soomaaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo wadada Ceeri Gaabo Badhan biyaha caafimaadka waxbarashada qodobka saddexaad xukuumadda Soomaaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha warsangeli ee waaxda fulinta qodobka afraad dowladda Soomaaliland waxay aqbashay in degmada dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobolada iyo degmooyinka wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha sida degmooyinka cusub dallacsiinta degmooyinka hore qodobka shanaad xukuumadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiin tacuqaasha iyo aqoonyaanka waxgaradka beelaha warsangeli waxay si wada jir ah ugu shaqaynayaan fidinta maamul daadejinta ee dowladda Soomaaliland ee deegaanada beelaha warsangeli qodobka lixaad xukuumadda Soomaaliland waxay garowsatay in beesha warsangeli ka qayb gasho baxda garsoorka ee Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha warsangeli laga siiyo saami shaqaale dowladda Soomaaliland qodobka sideedaad fulinta heshiiskan wuxuu dhanqagalayaa maalinta la saxeexo wuxuuna dhammaystirmayaa shan bilood gudahood biidnillaahi alkariim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu beesha warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid noqon doonta beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay la wadaagtay dhib iyo dheef sida nabadgelyada horumarka arrimaha bulshada kaabayaasha dhaqaale iyo difaaca qaranka salma faarax iftiin tv magaalada cergaabo